بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال إيمر وين دع الذي أدون كمال والبوء أكجوك تان عدك عدق جيستين وكسما مدح وينات شمهورية الفدرال الصوماليات قدومي الشيخ عادل مدوبي أهنا قدون كبرلمان كفدرال الصوماليات وصي عرالي أقهد لي دعضدي عيدا مدى قرن كصوماليات بيمال يدقل إيمر فلا لقول لها يي كل يد الجالسيات وأمنيقيد وآد وآدقيح مسؤول كهد لي أو كالي هبايا راتي مجرو dhacdadii shalay dhacday ilaa hadda aan ka ahayn gudoomiye aadan madoobe madaxweynaha Soomaaliya kama uusan hadlin raisul wasaaraha Soomaaliya kama uusan hadlin wasiirada kama aysan hadlin macni xildhibaanada kama aysan hadlin yaani dhacdadan cid ka hadashay oo masuul ah dawladda federaalka Soomaaliyeed ku jirta aan aadan madoobe ahayn maanta ma hayno hitta wariyayaashi hawiye oo markaysay qarax markuu dhaco mid qarax qoota dhijiray la dhijiray oo qarax walba sheegi jiray noo ma uusan dhihin sida la ii soo sheegay idaacadihi shalay intaan idin sheegamaana inta kale ma aysan hadlin intaasi saacadood ciidankan kuliyada jaalisiyad caasimada Soomaaliya lagu laayay raali aamusnaan waa raali waxaaba ugu daran mid markaysay habar gidir oo wariye sheeganaayo oo warran soo tabina dhijiray sidaan war uga sugeynay ama looga sugeeyay shalay ma uusan hadlin maanta afka kala qaaday wuxuu leeyahay booliisku waa la nadiifiyay argagixiso kuma jirto laakiin militaryga waa lagu dhex jiraa in la nadiifiyo loo baahan yahay soo kama dhigna marka militaryga ayaa macnii booliiska horaan u jajabinay oo waxa weeye checkpointyadan ka qaadnay kuwa cusub oo anaga aan qoronay oo beesheena ah ayaa macnii oo isku haleyn karna hoteelada waa geli karna laakiin militaryga waliba wadaniyad ay ku dambaysaa marka militaryga shabaab iyo argagixisaha lagu shaabadeeyay macneedu soo maahan iyadoo argagixisada iyo shabaabkuna mahad salaad iyo habar gidir ay macnaheedu wataanba oo ciidamada ay ku leenayaan oo shaatiga nisa ay u gelinayaan marka walaalayaal maanta meeshi la rabay calanka Soomaaliyeed in hoos loo dhigo idaacadaha fiiri radio Muqdisho kama hadlin SNTV kama hadlin wax ka hadlay haba yaraatee ciidamadan biyamaal iyo digil iyo mirifle meeshan lagu shirqoolay haddaba gudoonka baarlamaanka Soomaaliya hadalkiisa waxaa laga dhadhamin karaa oo macnii laga dhadhansan karaa in meeshaasi la fududeeyay isla markaasna shaki weyn baan ka qabnaa uu yiri meeshaasi waxa ka dhacay shirqool inay ahayd aadan madoobe waa kusimaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waana gudoonka baarlamaanka hadal la iska yiri meesha lama fadhiyo xaqiiqo la fadhiya meedad baa dhacay ciidamadan waxaa laga soo kaxeeyay shabeelada hoose oo aag ay ku jireen shabaab ay la dirirayeen haddaba fahmaysa caasimadii la keenay meeshaas lagu laayay marka arintan shirqool iska cad oo aan markaysa qarsoonayn ayay ahayd ciidamadan guutada 14 Oktoobar la doonayay in la laayo waana la laayay halo marka isku soo wada duub waa gabagabeynaya walaalayaal maanta waxaan idiin sheegnay in xerada maslax oo duleedka magaalada Muqdisho ku taala marka la aadayo Balcad wadadaasi ku taala in la qirxiyay rasaasna ay ka dhacday qaraxaasi isaga ah horta ciidamadu way ka badbaadeen sababtu ay tahay macallimiinta iyo saraakiisha way ka maqnaayeen markii qaraxa uu dhacay qaraxna baabuur buu ahaa ciidamadana sidoo kale waa la fasaxay marka gaarigan qaraxa waday albaabka ayuu ku qarxay yacni khasaare ma uusan geysan kale waa laga gaarsiiyey laakiin hadduu gudaha u geli lahaa askarta joogta wuu dhamayn lahaa laakiin gaarigii mar hadduu fashilmay maxaa dhacay marka 17 hoobiye ayaa lagu garaacay xeradaas 17 hoobiye ayaa lagu garaacay waa xaggii waa magaalada Muqdisho gudaheeda hoobiyaasha ayaa ridaaya Abu Maahir iyo saaxiibadiisi ciidanka 17 hoobiye lagu garaacay qiyaas maanta hoobiyaashii ku hoobtay bacaadkii galgaleen qaraxii ma arkayse macnii wax ma geysanin sidoo kale ciidamada waran iyo gaashaan maanta iyaguna way badbaadeen way sigteen say u sigteen xaruntoodii ku teelay xarumooda ku yaalay halka loo yaqaano Yaqshid iyo Beexaani qaraxa loogu duugay qaraxii iyagoo loo aasaayo ayaa dad xaafada dariska shacab ah arkay qaraxyadii oo la duugayo markaasaa
هاستي وحي كلا حريرين عيدا مضي كلا هاللين دادكي ماشا سيد دقنا او قرح لغو آسايو ايجانا دو ويسامين لهيد ماهنو قرح دو دعو او عيدا مبادن لغو لايو ايجانا ويكود ماان لهين رساسنا ويدعي لهيد مرح دي سيداسي لو شاقي قرحي ماشا دادكو اي سو شاقين ايه ماركي سيلاقا سو ساري سيداسي كوبت بادين هذا بدك سو شاقي مالا اقوانسان دونا مثلا ما اقوانسان دونا مؤوغي عاوت الدبس عبيني من تقل بابك اللو قراء اسلامك كسو سلام اللي يرادو ما هات سلاة ايه ما بربرين دونا شعبك انو قو ما اقانو ماركا ولا ريال حرادة مسلحنا سيداسا اللو قلي او حاوي قرحة لقو قلي قرحي ماركي ماركي سيو فشل مينا هو بييال ايه لقو سلامي سيدو قلي معني يخشيد ايه بيحاني عيدة مدي جوغي قرقر ايه غاشان ما يوران ايه غاشان انو ملاينا ايه ايه ان للايال ربي marka anagu hadaan ay warbaahinta SMC hadaa ku noqotaan shalay waxaan idin soo dubnay muqaal muqaalkaas waxaan soo dhigay xataa markaysa aalada Google ka soo dhigay YouTube shan Soomaaliya ko waxaanu sheegnay in digniino qaraxyo qaraxyo badan baa xamar soo galay ogaada sidaasan umada Soomaaliyeed aan u sheegnay war Soomaaliye waxaan dhahnay waliba qarax daarood ma yaqaano dir ma yaqaano hawiyo ma yaqaano dan wadaag ma yaqaano digil awmirif lama yaqaano war ma iyo maxaa ma yaqaano qaraxyada magaalada la soo galiyay ماركي سيكت كدكتونادا نمان كان وحي ريبيان مالي قرح يدو إنه يددك كل لايان كو مشغوليان بيدونيان سيداسان لايف كشاقني كل قرح يدو شلي أن كدقيني نتيجوين كودو مصابح عيان بسو حبار ديبان قرح يدان كالي وحال ربا إن قيرات كال حسن شيخ محمود حراش كو سمينا ايو معاني اللوغو قريو سيدو كالي عيدا مدان هدى للايي او ديقلي مرفلقي بيمال oo markay saarintoodu ay taagantahay in wada kale haddii dad kale la ilaayay ciidan kale la in la yiraado baasha macni beel kaliya lama beegsan waxa ay ka cararayaan waxa weey biimaal iyo digli mirfle dhulkooda joog maxaa loo soo kaxay kaligood loo gumaaday ee Ibrahim Muhiddinki raashinka u keenay kuliyada jalsiyad maxaa ka joogsa loo yiri subaxii qaraxa u dhacay sidoo kale maxaa saraakiisha iyo taliyaasha italiya ee ciidamada xooga oo meesha ku ballansana maxay u gooyeen su'aalahaasi macni dadka is weydiinayaan oo haddaba gudoonka baarlamaanka uu leeyahay waa la fuday oo iska cadahay tii ayay rabaan inay marin habaabiyaan ay dhahaan baasho beel kaliya lama beegsanine yaa macna iyagu waxay ka cararayaan baasho beel inay noqoto beel ahaana inay wax u wadaan dawladnimada ay dadka u baabinaayaan haddana baasho markay ay ka fashilanto oo baasho beelnimadeedu beel baa iska celinaysa maya qaranimo sidii baraa ka dhacday oo kale wad ogtihiin baraa waxay soo dhajin maya qabiilka qabiil beeleed maahan iyagaana dhahay meesha anaga xoreysanay oo taabsanay marka walaalayaal macaawinadii imaaraadka uu keenay dawladda Soomaaliya uu keenay masaakiinta magacooda lagu soo qaaday iyagana meesha ay martay ma lagu sheegay mise ma lagaaga waramay war niyo dhabde imaaraadka macaawinadii uu keenay oo dawladda Soomaaliya u soo dhiibay oo la yiri shacabka Soomaaliyeed ayaa la siinaya walaalayaal macaawinadii iyada ahayd suuqa bakaaraha ayaa lagu shubay iyo xamar weyni hadda aan kula hadlaayo iyagoo karaatoonta ay ku sawiran tahay magaca Soomaaliya iyo magac macni calanka Soomaaliya calanka Imaaraadka bakaaraha ayaa maanta lagu kala gadanayay si waali ah ayaa suuqa loogu soo shubay hadhihin baastada hadhihin sokorta hadhihin briiska hadhihin macni macaawinadii ummada Soomaaliyeed u qaybinayna lahay suuqa la geystay marka nimankan macaawina inay gataan la yaabi maayo waa nimankii yiri iida marka la gaaro macni xoolaha lama qali karo annaga dawladda qalayna sababtay tahay magaalada macnii nadaafad bay u baahan tahay nin walba neef ma qalan karo qofkay wax sadaqaysan ay kulli dawladda loo soo dhiibo markay loo dhiibayna masaakiinta inta loo yareeyo shan iyo afar afar hilib baa la idin siinaa xoolaha la idin siinaa lagu yiri maxaa lagu sameeyay ma taqaanaa markaasa macnii shasho $20 laga siiyay oo waa laga gatay wixii marka macnii walaalayaal macaawinadii iyada ahaydna suuqa la geystay xisaabta meeshaasay maraysa hindo cusub la ayaa hadda qabta ku jirta hindooy maarkaysa shirqool ma kuu muuqda hindooy hindo waa gabar Soomaaliyeed oo habar gudira hinda shirqool ma kuu muuqda waxa ka dhacay magaalada Muqdisho halo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum aadana wa ku salaam abbo shirqool ma kuu muuqda warmiya maalintii habeenkii xasan uu soo noqday oo bilowday shirqool ilaahay ma laga baqo walaalo ma ninkaana dad raba ma ninkaan dawladnimo raba ninkaan wuxuu rabaa kumeys xataa waa la gadanayaa oo damu jadiid dawladdii Soomaaliya masaakiinta iida xataa hilibka mamnuuciya in la gataxta way gartay macaawinadii suuqay ku shubeen ciidamadii waa la xasuuqayaa haye shirqool ma ahayd kuliyad jalasiyad wuxuu shirqool
مد قوي نيدان كورفيري حسن معلنتي هبين كلا دورتي أنا جا والله أنا لبين شيء جني لا بقى قصر أي أذن ويسع يدورن ويفان زمان ضد كوحة نهان كوري نيد كجبي أو إري وليبو صومالي قدي كشاعر الله ونحرسته جنا سد ضد كت كذا كتير أنا جبنا مكوشي جاينا حقيقة ما كان كوشي جاب ويفان زمان حسن يحلف هذه ساكل ريبنا واسكت واسكمت ودماري اللي بدي يسلقوت وحي سلامان ملي وحي في قدان وحي مريسا محان عنا هير وحي لقاري حجيدي بورسوين كود ديارد لصو صاري حتى إن لفقت سكدا وحكالو ورلا في ورا وحان كوري وحي مريسا يان كوري الدون كان فيرف هذا نو وحي مريسا شاكدو إن لإسعنو حسن وحو بقان كوي هايبو أصدق الدولة مرة بحقيقة مرك اللي قاعد له حد وحو جاء وحو بالله بتهريب كيو بالله بالديارة ديادة اللي سوء جارتي تلياني قال لتغي أصدق أفرتو صدح حق صدق تيا انت قال الديارة دا كل حلو ماين مرك اللي قاعدتك على ربعين لو بنايا ماشي واي قفن صما هير كاسي مريسا شاكد وحكا لحاب كوسي در كوسي در ور حسن داد مرة بو دولة نم مرة بحسن وحو ربا حسن عنيك محان قاتا محان عنا بس هي مريسا شاكد وسير ده اللي هو إذا ما بين دويد وسير كي أيام دويد كهاد لاي أودت كي يكون الجنايان أود هاي أنا قاعدان بس كلا هاي حتى ننتقل كي جانسينا ورنتي سنين كي أيرين مرحويني أباي مرحوينا ما لقب صدق أصدق ما لعب كيري ووحدة ك نمول بون نين كان سا سجاير شكت ده هذا كان سا سجاير محل وقد جا سك سجيا الحب صدق بريتيل ورك نين كان ما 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 الحب صدق ورك ما لعب كيري أنا قدرت كأن أبو مقرنا هنا ده جرنيين سومالي وح باك قلدن وحبوين باك قلدن ما يفهمت آذنه ويلش عن بنتين الله ونحرسته رنت والله آذى وحما إلهي بصر أي ويفهم زما قرض وحق لكن هدنا وحاويتان وكلت لما نعرق لما نمقل إذن بن هو لوسة تعب تير بيلي ده الله صار بسي إن لقى أورنا ينن مدحوين أهايو حلكي كدقي مانتو وحلهين فرماجة صور دسي إن لقى أورنا أيو ورهير وحي مريسا ينكور فرماجي يولاد لي بري بري يولاد لي مريسا شاكدو سي مريا نمان كاقلي ما أقلي يقبان وحي يهين مالي نمان كان حقيقة مارك لقى هاد لأدرو دالك وابي له مانت أدي أدبي أمها سنتايين دعا صبلا إيه هاي ستوريا وربعين ساوثن ميديا كوبريشن نوغو الرميسي ولا ليال إذا مدن للاي وحاوي قدون كبارلمان كصومالي ودريمي كرتان سيدا أوكر كرايو دبعا نددك للاي وددكيسي هدي ما أركي سيمعني أن كرني ما أنو جاقادة لودلي هاي صوماليا وحو كسو جيدا استيت كميلان ولا ألبا قد كجر ولا لي هدي أن مقلي سيد محاكو درسان إيسا لايف أيا ستوصا وقنجرت إذا مدن والا حسوقي دولدي كما هدلي سو قدومي آدن مدوبة كلية أيا سحارة لأوغا هدلي وحونا عدي إن لشرقولي ما أركي سيمعني waad u jeedaa sida ma arkaysaa digil iyo mirifle iyo biimaal loogu soo dhigtay oo duulan loogu saaqaday adiga raayigaaga maxaa ku daraysaa